ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maalin kale waxa ay ka dhigayaan taariikh lama ilaawaan ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxana halkani ku duugan awood ciidan oo aanay ciidina iska caabin karin sida oo kalena waxa ay isku fidinayaan magaalada tan iyaga oo adeegsanaya. Xeeladaha gaarka ah ee aan ciidina la wadaagin dhinaca kale dadkii xasilooni darada ka waday muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Sool. Oo ay ku ka yihiin garaadadii ayaa waqtiga kan waxa ay raadinayaan meel ay ku gabadaan iyadoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhinac kasta kaga sugan yahay magaalada tan. ku darso laba maalmood oo kaliya ayay ciidanku amarka haystaan hase yeeshee intii hore oo dhan waxay ahaayeen difaac. Warbixinteennana waxa aynu ku soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool. Guutooyin dardartooda wata ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuwaasi oo ka sifeynayay. cid kasta oo ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliland qalalaasina ka waday xarunta gobolka Sool. waxana ay gaadheen guulo horle oo ay ku naaloonayaan suumajeestayaasha tan ku sugan jiidda hore. Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka ah awoodda waxa ay saaraysaa sidii magaalada Laascaanood ay ugu soo noqon lahayd nabadgelyo iyo xasilooni. ciidanka qalabka sidaha oo adeegsanaya khibraddiisa iyo awoodda uu leeyahay ayaana waxa uu soo bandhigay. wadcaro aan hore loogu arag guud ahaanba geeska Afrika kuwaasi oo ay garaadadii iyo cid kasta oo qalalaasi ka waday gobolka Sool waqtigan xaadirka ah gacan ku gabad ku jiraan. Soomaaliland oo markii hore aanay qorshaha ugu jirin inay awood ciidan ku xalliso magaalada Laascaanood hase yeeshee wadahadal iyo waanwaan ka raadinaysay. labadii bilood ee ugu dambeysay garaadada halkaasi ku sugan ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ay kaliftay in magaalada tan nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda ay soo celiyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kadib markii dhagjalaq loo siin waayey. guutooyinka sida gaarka ah u tababaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku fasaxday magaalada Laascaanood ayaa waxa ay kalifeen inay ciidamada huwanta ah ka soo horjeeda ka baxaan furimaha subaxnimadii hore ee Saaka, kuwaasi oo la filayo inay magaalada ka guraguraysan doonaan maalmaha soo socda maadaama ay xaaladu isbedeshay. Suuba Salaaxi iyo sida oo kale waanwaantii la raadinayayna ay meesha ka baxday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu go'aan adag arrintaa ka qaatay. guulaha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa ay tirsanayaan maalintii labaad jiidda gobolka Sool. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.